رج علو شوط وشقيس طيارة وأنا النحيني والدين أنا كنحيني وإسلامي ما أنا كنحيني وإيمان أنا كنحيني وإلهي أنا شقق كلهين هو مرتيسة إني ما لو بدل الكرة سنة وها عوض عران شعبك الديار وإثيوبيا الآن دي اللي الديار واي لكن دول الدي هرتاج هرتاج إنتي ما لو بالرواية بين الله أخر يا دت سأل اللي يسوى ورقة هبل الله سيحي هذا إنه حكم بدو حافظ هذا حمري وها كلا صعتنا مجران marka hadii magaalada burburka iyo wixii dib in loo galo la rabo ee hal wad horo la wad dadka xilka ay ka waayay anigu hadda waxa waa dadka qaybtay inay gagelina Ethiopia timid Ethiopia ka dhacay Ethiopia wixii 77 dhacay ayadoo la og yahay dadka hadda wili buubuniha oo wili ku faraxsan inay hub soo galiso oo maleysa khair soo dagay horta waa nasiib darro arintaas waxa la macaanantahay nasiib darada hadda taagan kamid tahay Ethiopia inay mar laba hub keento شري ده شعب اللي سيء لهذا إيه ما تقارن أيه هستانس كله هيا يعني مر لو أنا اللي قصاد روانا سيب دروين وعي ده كقبتي أو هو بكاس كورت كنا آدي آدي وهو في ما تقو في عين ده في عن وأنا كشقي وأنا بدك شقي وعي وأنا عارف بقادي موضوع وعي عارف تسأل دم مدعوين أطيل إيه هاد مدعوين أنا وحمار صار أصار لجربي مركا هدي مجال هذا بربر كيوحي دي دب إن لو قال الله ربو ee hala wad horo la wad dadka xilka ay ka waayay anigu hadda waxa waa dadka qaybtay inay gagelina laakiin in hub la soo qaado ee maal walba ma taqaanay Ethiopia timid Ethiopia ka dhacay Ethiopia wixii 77 dhacay ayadoo la og yahay dadka hadda wili buubuniha oo wili ku faraxsan inay hub soo galiso oo maleysa khair soo dagay horta waa nasiib darro waa dadka ka shaqeeyaana waa wax shara wax wanaag ay leeyihiin oo cad oo madow maleh dad ka sii la iska qabto waafina leh waxay ka damacsantaa Ethiopia kaas waxay ka damacsantahay meel kale uma jeedo dadka Soomaali inay la idaan ka bacda waxa yaalo badda iyo biriga wax yaalo inay la wareegaan biserba wax kale maraba marka madaxweynuhu hadoo go'aan ka qaado waay waa nasiib darro inuu maal walba madaxweynuhu dadka hortooda ma taqaana ka hadlo ilaa hadda 9 bilood laga joogo badda maalinka la yiri Ethiopia ay loo saxayay inu illa hadda madaxweynuhu wax tilaba ah oo cad oo lagu dadku wada qanacsan yahay oo qaado illa hadda lama hayo dawladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudbay markaa dadku shacabku diyaar oo Ethiopia alaad dili diyaar way laakiin dawladda hortaagan waxay ka hortaagan tahay maal walba riwaayad been la akhriya dadka saal li yasa way warqad hebel la saxay adigan wax ka muuqdo xaafadaha dhexmaray waxa kala socotana ma jiraan dadka marka ka shaqeeyaha musumaas oo intaas leeg oo xasaaradda sheega oo darajada sheega ilaahay ka cabsadaana dhilay mid labaad Ethiopia waa nasiib darro in maal walba la yiraa waa soo socdaan waa ka dhaceen waa saan waxba yaa la burburinin dagaal hadii la hal qaado Ethiopia hal qof ka hari meelka waa ka dad badan maadaama ay wal markii hore laga badnaayeen wixii sima dhacay oo intaas oo shan kun iyo shan boqol oo askari Soomaaliyeed oo ku dhintay in haddana oo qabri ugu jiraan oo intaas xureyn iyo ma taqaan awood la isku weeye in maanta dib loo fogaay la yiraado rag calo shood u shaqeystayaala oo aanan naxaynin oo diin aanan ka naxaynin oo islaamnimo aanan ka naxaynin oo iimaan aanan ka naxaynin oo ilaahi aanan shaqo kulahayn iyo awamirtiisa inay maal u bedelaan ka raadsan iyo waxa awood cunaan waa arin in laga hortago u baahan si waajib muqaddasana waay umada dhan inay ma taqaana ka hortagta arintaas abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada